wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golaha wasiirrada maayirka caasimadda Hargeysa ayaa ku dhawaaqay guddida qabaqaabada xuska 18ka May oo vooday nagu soo haya wasiirka warintaasi ka hadlayna waxa ka mid ah hadaladiisi guud oo ka mid ah guddiga qabaqaabada 18ka May maalinta qaranimada Soomaaliland isla marahantaana ah guddiga bilicda magaalooyinka iyo gaar ahaan caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland labada qodob ee aan ka wada hadlaynay waxay ahayd sugidda iyo xoojinta iyo ilaalinta howlaha nabadgelyada guud ee qaranka iyo gaar ahaan howlgalka guddiyada waxaan ku dhahday nabadgelyada ee magaalada Hargeysa iyo ilaalinta guud ee bilicda magaalada Hargeysa qaabka ay u hawlgalayaan una xoojinayaan howlahoodii nadaafadda iyo qashin ururiska shirkadaha u xilsaaran ururinta maxaan ku dhahday qashinka hawshaas markaa xogwan rabna waanu isisiinaynay saakana qolada dowladda hoose waxay kasoo soo wada shireen guddiyada nabadgelyada iyo shirkadaha qashinka labadaba way soo wada galeen in la dardar geliyo in la xoojiyo محمد عمر دار السهر تي في هرقيسة.